dowladda Soomaaliya waxa ay sameysay horumar la taaban karo heerka uu joogo shaqaalaha rayidka. Darajooyinka shaqaalaha dowladda ee maanta shaqeeya waxaa lagu qeexay guud ahaan sharciga shaqaalaha rayidka, loo yaqaan sharciga lambar 11 ama low number 11 oo isagana la sameeyey 2006, kaas oo sidoo kale xiganayay shuruucdii shaqaalaha dowladdii dhexe. Sida dowladda ay u gudato waajibkeeda qaran ee ka saaran inay muwaadiniinteeda ugu adeegto si ay ku dhahan tahay karti iyo hufnaan iyo dowlad wanaag, waxaa lagama maarmaan ah inay daryeesho, tayeyso, horumariso shaqaalaha rayidka si ay u gutaan waajibka ka saaran bixinta adeegyada dowladda. Waxaan rabnaa markuu hirgalo shaqadan ay hirgasho, waxaan rabnaa shaqada dowladda inay noqoto shaqo soo jiidasho leh oo shaqaaluhu u yimaadaan ay kusoo tartamaan. Hadda sidaan wada ogsoonnahay, inta badan dadka khibradda iyo waayo aragnimada badan lahaa inuu shaqada dowladda soo doonto wuxuu ka doorbidaa inuu raadsado howlo kale ama waxa loo yaqaan la taliyaal iyo wax lamid ah, maadaama iyagu ay ka badan yihiin waxyaabaha laga helay asaasiga badan. Marka waxaan doonaynaa inay hirgeliso qiimeyntan inay noqoto shaqada dowladda loo soo raadsanay la tartami karta shaqooyinka kale oo shaqaaluhu ay kusoo tartamaan oo soo jiidasho fiican leh. Dowladdu waxay samaysay dadaallo badan oo dib u habeyn ah lagu sameynayo nidaamyada iyo hannaanka maaraynta shaqaalaha rayidka, kuwaas oo ka mid yihiin shuruuc iyo siyaasado la doonayo in lagu taabagaliyo sanana loogu qaado dowlad wanaagga hay-adaha dowladda iyo adeegyada ay bixiyaan. Mudane ra-iisul wasaare mudaneyaal iyo marwooyin, dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha, afka ingiriiska lagu yaho review assessment and reform of pay and grade structures of civil servants, waxay ka mid tahay dadaalada ay dowladdu ku doonayso inay midabada ugu aasto qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha oo leh heerar degan oo koritaan leh. Hadafka guud ee laga leeyahay qiimeynta iyo dib u eegista qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka waxa ugu muhiimsan waa helitaanka qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaarka shaqaalaha rayidka oo leh heerar degan oo fixed ah oo koritaan leh oo qofku dallaci karo mushaarkiisu siyaadi karo, hadda si ay ku xiran tahay kartidiisa iyo aqoontiisa ay ku xiran tahay inuu ku dallici karo. Ujeedooyinka gaarka ah laga leeyahay hawshan qiimeynta waxay yihiin qiimeynta shaqooyinka, in la qiimeeyo shaqada la qabanayo, qofku qabanayo shaqooyinkiisa inay qiimeysan yihiin, iyo diyaarinta dhammaan waajibaadka shaqooyinka shaqaalaha dowladda. Qofku inuu leeyahay oo la og yahay waajibaadkiisa, waxyaabaha looga baahan yahay in la diyaariyo. Qiimeynta karti xirfadeedka shaqaalaha hay-ad walba, dadka in lagu kala hormariyo habka kartida iyo xirfadda uu leeyahay shaqada uu qabanayo. Qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha ee hadda jira, in iyagana qiime lagu sameeyo dibna loo fiiriyo. Qiimeynta heerka dhaqaale ee nolosha iyo mushaarka ugu yar ee dalka, sida waxaa loo yaqaan minimum wage, qofku wuxuu qaadan mushaarka ugu yar oo qofku uu qaadan karo, in la qiimeeyo la og yahay. Mudane Ali Marweyn, marka hore waxaan halkan uga mahad ballaaran uga soo jeedinayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo soo qabanqaabisay kulankan aad iyo aad muhiimadda u leh, waxtarkana u leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan hay-adaha dowliga iyo mas-uuliyiintooda heerka kala duwan leh iyo guud ahaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay furitaankan. Mahad celin kadib, waxaa farxad weyn ii ah inaan maanta idinkala soo qayb galo kulankan muhiimku ah ee lagu daahfurayo dib u eegista iyo qiimeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ah ee dowladda. Tani waxa ay qayb weyn ka tahay habeynta ballaaran ee ku socota dhisidda maamul wanaagga iyo hufnaanta hay-adaha dowliga ah. Haddii ay ahaan lahayd dhinaca maamulka hay-adaha dowliga ah, shaqaalaha rayidka, iyo dhinaca maamulka maaliyaddaba intaba. In dowladda iyo dalku lahaadaan nidaamyo iyo hufnaan iyo hannaan hufnaan oo siyaasado iyo shuruuc ku shaqeynayo waxay ka mid tahay dowlad wanaagga, taasoo inoo horseedaysa in dalkeennu uu sameeyo horumar baaxad leh haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaan wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda maaliyadda, iyo guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ah ku ammaanayaa kaalinta baaxadda leh ee ay kana qaateen dib u habeynta hannaanka maamul wanaagga maaliyadda iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda, iyagoo wada shaqeyn buuxda ka helaya dhammaan hay-adaha dowliga ah ee taageera ka helaya hay-adaha caalamiga sida Bankiga Adduunka
iyo qaramada midoobay iyo dalalka kale ee Soomaaliya gacanta ku siiya ka soo kabashada aqaladaha soo qabsaday Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ka go'an inay hirgeliso siyaasadda iyo shuruucda lagama maarmaanka ah dib u habaynta qaab dhismeedka hay'adaha dowladda, shaqaalaha rayidka iyo hannaanka maaliyadda si loo helo hay'ado leh qaab dhismeed deggan, waajibaadyo, darajooyin iyo shaqooyin qeexan leh. Waad la socotaan inta badan shaqaalaha xafiisyada nagala shaqeeyo iyo isla hay'adahan ka shaqeynaba badanaa ma haystaan job description ama hawl qeexiyo ku qoran waxa ay qabanayaan iyo cidda kale xisaabtamaysa iyagana cidda mas-uulka ka yihiin iyagaba cidda mas-uulka ka ah. Talabaad shaqaale leh hannaan hufan oo ay ka soo galaan kagana baxaan shaqada hay'adaha dowladda. Waad la socotaan hadda xafiiska aan joogay, xafiiska ra-iisul wasaaraha, shaqaale badan ayaa ka shaqeeya. Marka runta idin sheego, shaqaalahaas qaar waa maqan yihiin, qaar way joogaan, qaar way ka tageen, weli ma qeexna kuwa jooga, kuwa ka tagay, kuwa shaqeeyo. Marka waa in la helaa hannaan lagu ogaan karo shaqaalahaasi waxa ay qabtaan, halka ay jiraan, kuwa jooga, kuwa shaqada wanaagsan qabta iyo kuwa maqanba. Midda saddexaad loo baahan yahay waa hufnaanta nidaam maamul maaliyadeed oo dhammaan hay-adaha dowladda ay wada leeyihiin. Ugu dambeyntii waxaan dhammaan hay-adaha dowladda ugu boorinayaa in lagala qayb qaato gacanta lagu siiyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda maaliyadda iyo guddiga qaran ee shaqaalaha rayidka, arrimaha la xiriira dib habaynta maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda. Waxaa intaa ii dheer oodna ogtihiin xafiis kastoo aad tagtid waxaa ku qoran la taliyaal ama consultant kana mushaar badan shaqaalaha rayidka ah. Waa wanaagsan tahay in la qaato dad khibrad u leh, la taliyaal wanaagsan, consultant ah, laakiin haddana waa in la tixgeliyaa shaqaalaheena ma laga dhex helayaa, shaqaalaha rayidka miyaa laga helayaa dad khibraddaas leh? Haa, waa laga helayaa. Waxaan ka soo jeedaa background hay'ad shaqaale, dadka consultantiga aan qaadano runtii subaxii waqtiga loogu talagalay ayay yimaadaan, shaqada waqtigii loogu talagalayna way baxaan 8 saacadood oo fuul ah. Laakiin waxaan moodaa hay'adaheena, wasaaradaheena, xafiisyada dowladda, consultantska ku qoran oo ay siiyaan hay'adaha caalamiga ah waqtigay rabaan ay yimaadaan. Marka waa in lala yimaadaa isla xisaabtan sax ah. Waddankan shaqo badan ayaa u taallo, shaqaale badan ayuu u baahan yahay, waxqabasho badan ayuu u baahan yahay si looga gudbo heerka aan maanta joogno, loona gudbo heer wanaagsan. Waxaana looga gudbi karaa in qofka Soomaaliga ah uu shaqeeyo ugu yaraan 8 saacad ama wixii ka badan, laakiin ma u dulqaadan karno, mana aan ka yeelayno in shaqaale iska maqan ama shaqaale waqti yar 2 saacadood 3 saacadood subaxii duhurka yimaada iyagoo barfuunkooda leh, saacad kadibna iyagoo carfaya shaqada ka tagaan, ma yeelayna, dalkan kuma horumarayo. Marka waa mahadsan tihiin hadal yar iyo hawl badan, wabillaahi towfiiq.